deegaanada lama kala xigtisan karo laakiin qaabka u maamulaya inay yihiin qaab deegaamaysi foolxun oo dadkii reer miyiga ahaa deegaankaa joogina tacaddi badan ku sameeyey deegaankaana beerahoodii xoog ku qaatay xildhibaan mustafe axmed cabdilaahi khayreeye oo ka tirsan golaha wakiilada ee somalilan ayaa eedeemo u jeediyey maayirka magaalada berbera uu ku eedeeyey in dadka magaaladaasi degan uu ka dhex wada kala qaybin waa sida uu hadalkiisa u dhigaya waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlayaa maanta halkan iskugu kii yeedhay waan ka hadlayaa xaaladda magaalada berbera ama gobolka saaxil anigu waxaan xildhibaan laga soo doorto gobolka sool waxaanan ahay xildhibaan haddana deegaankiisa iyo matalaadna kule gobolka saaxil marka anagoo qaranka oo dhan xildhibaan u ah oo xildhibaanka golaha wakiiladii ka hadli karayo miisiil cila ceelaayo wixii ka jira haddana waxaa xaqiiqa ah in deegaano gaara iyo qofku iyo mudanaha ay halkaa fadhiya inuu deegaano gaara inuu ka hadla ay waxaa weeye marmarka qaar dhacdo waxaanu ka hadlaynaa xaalada aafooyina oo gobolka kusoo kordhay oo waxa weeye qarannimadiina waxa weeye dhaawac badan gaadhsiiyey dowladnimadiina waxa weeye sharaftii ka qaaday dadkii bulshadii gobolkaa ku nooleydna waxa weeye cunfi iyo colaad iyo ceelqabnimo badan waxa weeye isku geliyey meeyirka magaalada berbera cabdishakuur ninka laga cidin oo ah odaygii degmada wuxuu sameeyey falal anshaxa dowladnimada ka baxsan wuxuu sameeyey falal waxa weeye nidaamka waxa weeye xitaa ummadda deegaankaa wada taallaa waxa weeye wada noolaanshaheeda dhaawac ku ah wuxuu sameeyey wax dee qof kasta oo ibni aadama oo inuun waxa weeye damiir nooli ku jiro uu diidayo wuxuu deegaankii odayga u ahaa uu ka doorbiday inuu sida caaqil oo kale u maamulo wuxuu dareenka uu qaatay wuxuu noqday inuu waxa weeye dadkaa divide and rule ku sameeyo qayb iyo xukun waxaanu aaminsannahay inaanu ninkaasi waxyaabaha u samaynayo dee reer ku matelin waayo dareenkaanu hayna waxa weeye deegaanka uu ka soo jeeda inaanu sidaasi la mid aanu ugu tulin laakiin waa qofka dee mas-uulka iyo markuu saa u dhaqmo waxa dowladnimada inuu samaysanay hay-adaha kala duwan u samaysanay fulinta iyo garsoorka iyo iskudheelitirka hay-adaha dowladdu u shaqeeya waxa weeye mas-uulka dar jiidha sharcigii baalmara nidaamkii dowladnimo baalmara inay qabtaan baa ayaa shuruucdu waxa weeye dalka maalinba inuu soo saarnaa halkan waxaan ku hayaa waraaqda oo ay qoreen wasaaradda ganacsiga waxaynu ogeyn wasaaradda ganacsigu waxay ku dalbanaysaa deegaanka la yidhaahdo biyo kulule oo eriya biyo guura ku yaala 12 kilomitir meelahaana u jira magaalada berbera oo ahay deegaan dalxiiseed qurux badan dooxooyin ku yaallaan islamarkaana biyo natural ah oo caafimaad ah dadku u tagaan in halkaa oo anigu weliba dadka dhowr jeer tegeyaan ahay oo ay ka muuqdeen dhibo badan oo ah inaan deegaankaasi hadduu allaydmaayo aanu lahayn waxyaabo aasaasiyaadoo badan oo dadka caafimaadka tegaya ay ku dhibanaayeen dowladda anagoo ku ixtiraamayna uguna mahad celinayna waxay samaysay mashruuc lacag badan ku baxayso oo loo samaynayo meelo qurux badan oo xitaa shareecada iyo diinta islaamka maadaama dadka tegaya raggii dumarba lahaayeen meelo lagu kala xidhayo meelo waxa weeye ku kala labisanayaan meelo xamaamaday gelayeen adigu barnaamij dhan oo bakage oo isku xidhan oo wanaagaa keenaya wuxuu cabdishakuur maayirku kaga jawaabay waraaqdan oo uu ku sheeganayo dhulkaas meelihii dadku caafimaadka u doonanaya inay biyo kuule inuu yahay beer dad leeyihiin wuxuuna ka xishoodayo uu ka xishoon waayey ninkaa mas-uulkaa degmada dhan odayga u ah ee loo dhaariyey ee khayraadkoodii haya ee la doonayo inuu cadaaladda ugu dhawaado inuu dadkaa wax u wada qabto inuu ka xishoon waayey meeshaa dadka faaliga qabay xanuunsanaya ee dhaawacyada waxa weeye rabaanigii ku dhaceen ee aan qofnay lahayn xanuunka ma iibsadee inuu yidhaahdo waa beer la leeyahay oo waa leenahay beer uu leeyahay meel ka soo jeeda
biyo kulule marka la gelayo dooxa dheegiisa kale guri buu ka dhistay. Arrimahaasi waa arrimo aad u foolxun, deegaameyn sharci darro ah oo waxa weeye qofka Soomaaliland ku nool, muwaadinka Soomaaliland ku nool kasiilac waxa weeye kasoo jeeda xaq wuxuu leeyahay inuu berbera dego, inuu burcad dego deegaanada lama kala xigtisan karo. Laakiin qaabka u maamulaya inay yihiin qaab deegaameysi foolxun oo dadkii reer miyiga ahaa ee deegaankaa joogina tacaddi badan ku sameeyey, deegaankaana beerahoodii xoog ku qaatay, iminkana markuu wixii oo dhan soo dhaafay uu damcay inuu meesha yareydee biyaha dadku tagi jiray, lagu dabaalan jiray, biyaha caafimaadka laga dayi jiray, inuu waxa weeye si jees ah oo aan waxa weeye idaab dowladnimada ka muuqan inuu waraaqda intuu soo saarayna waa beer la leeyahay oo waxa weeye shaqsi leeyahay oo la iska dhaxlay. Kelmaddaasu yidhi anigu halku ku dhaxlayna garan mayno. Marka arrinkaasi waa ceeb deegaankeena, ilaahay baa dadka ku kala abuuray. Waa la yaqaanaa deegaanka Soomaaliland, iyadoo dadka Soomaaliland dad walaalaa yihiin, haddana inba ilaahay meel buu dhigay. Waxaynu ognahay taas waa biyo kulule 2020-kii halkanaan waraaqo ayaa 2020-kii wuxuu sameeyey hadduu ka dhigo waraaqdaasa xisaab xidhkii 2020-kii uu guddiga iyagay dabagalku ay gacanta ku haysay waxaa ugu jiray mashruuca oo tobankii bishii sagaalaad la baahiyey. Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada yahay qandaraasyada qaranku baahisay oo ah dhismaha xayndaabka iyo dayactirka biyo kulul. Dhismahaasi 2020-kii waa muu fulin, isaga aawadii baanu noo fulin oo markaana ku dhegay sidiibuu waxa weeye maalintaa 2020-kii ay kaga hadheen in mashruucii loo hirgeliyo. Goobtaa waanu booqanay markii aanu samaynaynay waxaa loo raray meel ku taala deegaanka eriya gibile oo la yidhaahdo goob dalxiis, iyaduna ayaa loo bedelay mashruuca. Markii aanu anagu tagnay bada saabkii gobolkan la kulanay, bada saabku wuxuu noo cadeeyey in meesha sababta looga raray loogu sheegay inay arrimo nabadgeliyo loogu rabay. Markaa waa ninkaa ka xushan waayey deegaankii iyo gobolkii uu odayga ka ahaa degmadiisa inuu shaambaday uu rahay nabadgeliyo daraa ka jirta. Waa wax aad looga xumaado. Mashruuca horuu ninkaasi u baadiyey. Mashruucan dambe maanta la waday miisaaniyaddii 2020-kii ku jireen laba sano kadibna waa kaa yidhi deegaankii shalay inay nabadgeliyo daro ku sheegay. Maanta wuxuu ku sheegay inuu beer la leeyahay ay tahay oo ililadaha biyaha iska imaadaan ay tahay beer la leeyahay. Halkan waxaan ku haya dagaalka ninkaasi qabiilaysan ee foosha xun ee anigu mas-uul qaran baan ahay ee waxyaabaha ku dhaqmaya foolxumada haddan la sheegin anigoo ay ahayd inaan waxyaabaha qaar afkaygu ka xishoonayo, haddana waxaan sidi waxa weeye waa dul wixii taa ka badan. Enaf is enaf way ku filan tahay in laga aamuso intii hore madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waraaqdaasuu qoray, deegaanka leh ceel gardi ayuu qoray. Shiikha Kuwait ee Sheikh Axmed la yidhaahdo ayaa maalgelin ku sameynayay, wayduna aragtaan siin dhul ganacsi. Saxaafadda dee waxa weeye in lala wadaago weeye waxay waraaqdani ka soo baxday madaxweynihii hore bishii shanaad 2017-kii. Sidoo kale waraaqdaasoo uu tixraacayo wasiirkii hore howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi 2018-kii bishii 23-kii ayuu waraaqdaa qoray oo uu dhulkaa hadduu la ka dhigo ku cabirayo uu leeyahay dhulkaasaa la siinayaa Shiikha Kuwait si waxa weeye uu horumar uga sameeyey deegaanka iyo goobo dalxiis. Mashqadii wasaaradda howlaha guud samaysayna waa taa. Mashqadii howlaha guud samaysay waa taa. Labada waa waraaqdii wasaaradda howlaha guud ay ku iyadoo tixraacayso waraaqdii sumadeedu ahayd. Halkaa ku qoran tahay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku bixiyey dhulka ceel gabde in maalgelinta lagu sameeyo. Wasiirkuna waa kaasoo ku waafaqay. Mashqadiina howlaha guud way samaysay. Aad iyo aad waxaan uga xumahay inuu waraaqdaas weliba carabi ku qoran maayo kusoo qoray oo uu leeyahay xaaladda deegaanka ceel gabdi waa xaalad siraac baa ka dhexeeya, qabiilooyin baa isu haya weliba waxa weeye si colaad culus weeye xaaladeeduna ma saamaxayso, ma aha mid wanaagsan. Marka
waxuu ku baajinayaa in xaaladda deegaankiisii waa markii ugu horreysay aan arkay mas-uul dowladeed oo hay'ad dowladeed haya uu deegaanada maamulkeeda waxay ka mid la nabadgelyay daraa ka jirta weliba waraaqda uu dirayaana ay tahay waraaq uu dirayo dowlad kale waxa wii la wadaagayo waa ninkaa ciil garda la nabadgelyay daraa ka jirta waa ninkaa horumarkii u diidaya ilaa madaxweyne siilaahi ilaa wasiirkii howlaha guud ee dowladda madaxweyne muuse biixi qortay waa ninkaa waxa weeye biyo kulule diiday diiday in waxa weeye horena uga hor istaga 2020-kii maantana waraaqdaa qoray aada iyo aada baan dooga xunnahay wax mas-uuliyad garanaya sameeyo ma aha waxaanu aada iyo aada uga xunaho aan aada dareenkaa aan dee laguma qiyaas karayn waxaa la ii sheegay inuu xildhibaana u tageen arrimaha ay kala hadleen xildhibaanada u tageen aanu af wanaagsan kula hadal waxaanu aada uga xunnahay inuu maanta waraaqdaa uu qoray gorgorta ku doonayo gorgorta wuxuu doonayaa inuu dhulkaa ku xaalaysto wuxuu ku qoray haddii sidaan hore ku sheegay waa hanti gaar loo leeyahay haddii dowladdu u baahan tahay inay la wareegto qaranka muhiimad gaar u leeyahay waxaa loo marayaa khilaaf sharciya hantidaa lagula wareego si hanti qaran looga dhigo aada iyo aada baanu daarankaa uga xunnahay wuxuu doonayaa inuu ku xaalaysto dhulkaa oo wasaaradda ganacsigana waxaanu uga digeyna inuu heshiis kula galo oo uu u arko waxa weeye u qaato dhul uu leeyahay oo damaanadeeda uu isagu leeyahay si uu yidhaahdo anaa bixiyey dhulka ay ugu xalaalowdo beeraha kale iyo dhulka kale ceel gabdiyey uu yidhaahdo waxa weeye waa dhul aan anigu lahaa anaana bixiyey intaa yar baanan ogolaaday waa xalaalaysi sharci darro ah oo ku xalaalaysanayo dhul aanu sharci lahayn marka dee waxaan u malaynayaa dowladdu hadday dokumentiga haystoona aad baadi doonto haddii kalena dee imika dowladnimo ku shaqey maayo daydaynimo ku shaqaynayaa waa kii ruchief baa la sameynayaa berigii laga hadlay xeerarka dalka ruchief baa la sameynaya ruchiefki ninkaas wuxuu ka bilaabay berigaas saaxiil buu ka bilaabay horena weliba aanooyin badan baa loo sheegayo dhaawacyo badan ayaa jiray dhibo badan baa loo tirinayay dhaawacyo badan oo deegaankaa ka dhacayo ilaa maanta halkii maxkamadu hayaan ayaa ninkaa waxa weye wax looga tirinayay aada iyo aada baan uga xunnahay hadduu sii wado waxa halkan ku jirta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed waraaq buu qoray waraaqdaa uu qoray wuxuu ku qoray wuxuu soo saaray 9-kii bishii 5-aad 2022-ka wuxuu xadidayay in maayarada magaalooyinku 5 kilomitir wax ka badan aanay awoodu lahayn hayndaabku 5 kilomitir hadduu dhaafo badha saafka guddoomiyaha gobolka mas-uuliyadda lagala dhiilgareeyaa wixii deegaanada 5 kilomitir ka badana waxa weeye awood uma laha tasarufaadkeeda iyo go-aanada maamule uu ka gaarayo wata waraaqdaasina way jaban tahay waxaasoo dhan waxa keenay dictatorship cusub inaynu qarnigan joogno inu abuurno markii xubnihii golayaasha deegaanka madax la iskaga taagay raggii uga aqoonta badnaa ee waxa weeye uga maamulka yaqaansanaa markii waxa weeye laga xidhay ee wasaaraddii arrimaha guduhu ka xidhay ee isla xisaabtankii yaraaday ee mudanayaashii dadku doortay ee xildhibaanada golaha deegaanka ahaa ee maarka la xisaabtaman ahayd markii bannaanka la dhigay ee kelmad ay weydiin waayeen ee la yidhi ma fadhiisan kartaan markii la yidhi lama xisaabtami kartaanna in waraaqaha iyo kuwa ka xuni soo baxaan oo maalinta dambena dowladda hoose ee degmada xaafadaydaa leh iyo anigaa iskale inuu idhaahdo waxba kuma aha kol hadduu maanta dhulkii danta guud ahaaye qofku xitaa inuu waxbuudda ka xishooda itigiiskaagu hadduu waxba kaa dib waayo wuxuu ka xishoodaa meelaha qaar baa dee xitaa isha bini aadamku la iska ilaaliyaa ninkaa dadka faaliga ku dhacay meesha loo dhisayo ee cawrada ah ee dumarkeenii xanuunsanayay iyo yargii xanuunsanayay isdhex jiifaan ee cawrada ah ha lagu kala asturo meesha la yidhi ninka ka xishoon waayo yidhi anaa leh dee waxa weeye shakhsiyaddiisa mas-uuliyaddiisa sharaftiisa ku tusaysaa waxaan leeyahay maayarkaasi waxa weeye haddii deegaankii golayaashii deegaan igasaa loo xirama waa waxa weeye rag badan oo golayaal deegaan oo shaqaynayo si sharaf loo shaqaynayo wanaag ku jiro oo maayar abaa jira aada baa dee loo ammaanaya cabdikariin axmed mogobade waa maayarada dalku ka midi maayarka wanaagsan ee ummaddiisa waxuu qabanaya dadka difaacanaya dadka uu matalo ee uu maayarka u yahay baa difaacanaya laakiin ninka dee noqda burcadda noqda
shuftada noqda ee waxa weeye deegaameysiga wada arrinkaasi dadyoogii waxaan baaq u diraya xildhibaanada golaha deegaanka ee deegaanada bariga laga soo doortay waxaan leeyahay ummadii idin dooratay haddiidaan mateli karayn haddaydaan wixii dulmi lagu samaynayo ka qaban karayn haddii wixii iyagu hadday dulmi samaynayaan iyagana aydan qaban karayn waxa weeye manaasibtaada haystaan wax macno ay samaynayaan in la soo baxa ma jirto deegaanka layga soo doortay waxa xaq laygu leeyahay wixii dhib ee loo geysanaya inaan ka qabto wixii dhaawac ay geysanaya inaan iyaga qabto laakiin in dadkii saa loo eego waa ceeb baan anigu arkaa foolxumaan u arkaa sharafdaraan u arkaa aad iyo aad baanan uga xumahay waxaan leeyahay oo aan mar labaad ku celinayaa dowladda waxa weye ninkaa in lala xislaabtamo xayndaabkii dowladnimu dhaafay sharaftii ummaddu ku ciyaaray sharaftii deegaanada ku ciyaaray isku horkeen beeleed buu keenay deegaankaasina deegaan uu ka taliya maaha deegaan uu gaadhi kara maaha tasarufaadkeeda ma laha ummaddii deegaankana waxaan leeyahay deegaankiina waxa weeye dowladnimo iyo wada joog iyo amni baad ku joogaysaa laakiin degdeg iyo amni darro iyo boob ninna ninkama xoogweyna haddii sharciga gacanta lagu qaato ka sharciga inuu dadka ku xukmo loo ogolaaday ayaa waxa weye ku sharaf dhacaya ummadda la mid noqonaya aad iyo aad baan uga xumahay maxamed faarax bile telefishinka c b a hargeysa kusoo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda telesom kuugu samaysay adeegyada internetka qiimo dhimista maalinlaha ay ku samaysay shirkadda telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo dhaata ah ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo dhaata ah ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo ba dhaata ah qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo dhaata ah ku shubo $1 oo hel 3 GB oo dhaata ah qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo dhaata ah ku shubo $5 oo hel 25 GB oo dhaata ah ku shubo $10 oo hel 50 GB oo dhaata ah ku shubo $15 oo hel 130 GB oo dhaata ah ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah garaac dollar xidig 885 ama shilinka xidig 225 ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee kuu samaysay shirkadda telesom taya waa telesom taya waa telesom